walli cabdullaahi ibnu cumar waa nin rageed diraca buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadduu ku dari lahaa salaatuli inuu tukado. qaala saalim wuxuu yihi cabdullaahi wiil ku dhalay ah carruurtiisana uu jeclaa. fakaana cabdullaahi aabbaahi wuxuu ahaa bacda daalika intaa wixii ka dambeeyey nabigu sidaa ku yidhi laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila, habeenkii muusan seexan jirin wax yar mooyeen, habeenkii muusan ka seexan jirin wax yar mooyeen, habeenkii muusan wax yar buu ka seexan jiray. Inta kale qiyaamu leyli salaatuleyl buu ku jiri jiray. muttafaqun calayh. xadiidku qis buu leeyahy fi saxiix albukhaari, qiso khatar uu xadiidku leeyahay. cabdullaahi baa ka sheekay ibnu cumar, wuxuu yidhi xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam madiino joogay ee muslimiintu diinka ku cusbaayeen, nin walba riyada wanaagsana uu arko nabigu u sheegi jiray salaada fajr markaan tukanno, markaasuu nabigu u fasiri jiray oo riyada u cabiri jiray waxay tahay u sheegi jiray. saxaabadan baa riyooyin wanaagsan ku riyooday oo nabigu u fasiray. waxaan jeclaystay buuri aniguna inaan riyo arko nabigu ii fasiro, baashi baan ku xagoo in muddo ah. habeenkii dambe ayaan riyooday buuri, waxaan ku riyooday anoo jifa ayaa waxaan ku riyooday in laba marag ii yimaadeen garbaha ay qabteen, war xaggeed ii wadaan naarta way sii qaadeen, say ii wadeen bay naarta ii dul istaajiyeen oo ceel dheer aad mooddo oo dadaan garanhayaan ay ku jiraan iyo inaanan garanayninba laga buux anuu argaxsoole goorbay kugu tuurahayaan yaa mala kale soo orday, markaasuu war sii daaya sii daaya dadkii asaga loogu talagalay mehe wadaadkaa ka nixinna ka leexda, markaasay sii daayeen buuri waan baraarugay. riyadaasaa i dhibtay, nin yaroo dhallinyaraan waan ahaan weli guursanay ibnu masaa'idka nabigaana seexan jiray xilliga iyada ee la qaadayo ee lala aaday jahannabo ee malakale ilaahay ku badbaadiyey. walaashay xafsa intaan u tagaan ibu riyadaasaan arkay nabigana waan ka xishoonay, bal iigu sheeg. nabiga bay xafsa u sheegtay riyadii. nabigu cabaar buu aamusnaa, markaasuu sidan yidhi xadiidkanu ku yidhi nicma arrajulu cabdullah low kaana yaquumu min alleyl. riyo la riyooday buu nabigu ka arkahayaa in cabdullah uusan ku fiicnayn salaatulleyl, maxaa yeelay nabigu wuu arkaa cabdullahi salaadaha kale faraaisha meel buu saaraa, farad hadduu ka tagana naartaa la geyn lahaa, malag uma soo gurmadeen warka leex ma dhaheen. laakiin waxaa keenay inuu naar ku dhowaado oo la tuso waa xuquuq gaabis kaleoo ka jira xagga sunanka. sunooyinka naar lagaga badbadana waxaa u culus hee qiyaamu leyl. nabigu marka halkaasuu cabdullaahi ka canaantay nicma arrajulu cabdullah low kaana yusalli min alleyl. cabdullahi muxuu ku jawaabay maalinka wixii ka dambeeyey saan garbaha loo qaba naar loo tusin hee habeenka wax yar buu ka seexan jiray. qisadaasu xadiidku leeyahay fi saxiix al-bukhaari marka la socda.